سيدي أردوغان واجي أفغان بيجي لوسي من جري توكدو هوري إلا ميجي لشو دي جري تنجي لشو دي جري وكلا وحلا ميدا هكذا عمان تقرب هاري وزير غريبها قدها إيو محالي لها دا نيكا هدو قبرتورها لوشو مقا عبد الله شمبر لها دي إيو رجع إلا شعور إلا تضبح من وضع هاد لمعين شوبحان قبل كمحوها دادك مامل كوجوغي إيو دادك محوها وحقرتك هاي ماشي جوغي يا شعبك يدوينه مركي مغلين محوها إن قوليه كيميد محوها إكسمايل غصوب مقعابي بايدي سو سعودو آدي آد بيارنتاس محوها وحنا غين قلود بغن باردعي قرون كيبال اسكود دادي دادك شعبك ها يعيدا مدي محوها حوق دادك الصوماليات هادي أهان لهايين يكوي نفسويد هادي أهان لهايين يكوي بوليس هادي أهان لهايين انت وايوان كالهارين بي ايربورك قلين وحي وش يجين إن أنا محوها هدي ورد الصوت دقين هدي الصوت دكتنا يبلا يدع عيسو أيوه أنت لها يا هدي وحي ومحوها لسك لما كلا أمر قادنا هيو مر هدي اللي جريفه بيحبضنا الدعين أرنتاس مركي دعوي ودي وردي يسو دواتي وحلوش يجي إن أنا قرون كلاجس ودي كرين وحبض يكس عطه وضدك شعبك يسوق مامين ومحال هذا سيدي أردوغان واجي أفغان بيجلوس من جري توكده هوري إلا ميجي لسود جيري تنجي لسود جيري وكلا وحلا ميدا هكاد عيمان تقر بهاري وانا لو عطان أريد أصدد على دي ورد وال عليي سبب أمني بالو عليي ماشي بيكار نغطي قوليه هوتي ويكون نغطيان ماشي بيتاقين مركي التاقين ماشي لدى عمر وحيرة هذين كما تدقين إلا وإلا ونقونينا دي ورد كل اللبات وركاب قوة محل لها سلقر بهاري midan ayay wadatay muxuu ayaa soo kiristay qoladaas maamulka sheeganaysa soo kiristay duurada labaad ee rakaabka wadday midan dadadet yow baqatay oo maxalaha meesha qeylqeylka iyo qalalaasaha markuu ka dhacay oo dadkii ay qoryahooda wada qaateen oo shacabkii uu gadooday duurada labaad ee rakaabkan saasi ku baqatay way diideen inay ka soo dagaan nimankii muxuu ahaa todobada ahaa ninkii bayloodka wuxuu ku raadamay lacagtanadii noo celi ama maxaa jiraa nagay oo nagu celi meesha markii dambe heer la gaaray laba saac markay saarnaayeen booliski muxuu ahaa uu u yimid oo u ashtakooday ninkii kabtanka ahaa ee duuliyaha ahaa uu ashtakooday yiri war muxuu ahaa hostage baan ula haystaa ragba hostage noo haysto oo booliska yiraahdeen sax ma ahan ka dego horta maanta saasi wax u dhaceen barnaamijkaas inta la socotana waa la socotaa inta la soconin axmed maxamed islaan mudaxileedkiisii muxuu ahaa ama xaalan ha ahaada ama xalal ha ahaadee u harsanaa ugastu u egyahay marka si qaqasho galiyo oo maxaa la yiraahdaa loo waxeeyo oo la isku mashquuliyo reegado ayaa maamulkan loo sameeyey horena waa u hadalnay dadkii waxgaradka aan horey ugu hadleen waana sheegnay oo inaan la isku soo lugoyn karin meeshaas oo maxaa la yiraahdaa aan la isku soo lugoyn karin oo ummaddaas aysan ogoleen oo dowladnimada waxay ku dhisan tahay kugusan iyo kugusan iyo isloogol iyo wax la ogol yahay oo warkii hadda xildhibaan mursalka iga horreeyay aan ku soo gaaray inkastoo gadaal aan ka soo galay oo ahaa laascaano waxay ku diideysaa muxuu ahaa somaliland muxuu ahaa niman kale hargeysa waxay ku diideysaa waxa weeye waa ku xukumaya xukumi maysid iyo wax saas la ahay lamid ahayd dadweyne soomaali oo dhanna saas weeye kuma rabo kuma rabay leedahay axmed maxamed islaan 10 sano ayuu marahayaa 10kaasna hal maalinka muusan ka degin meesha la yihahda garbahaarey shan sano ugu dambeysayna maamulka muxuu ahaa kismaayo ka taliya gada kama shaqaynaynin saasoy tahay hadda markii ugu dambeysayna waxay ahayd dowladan cusub ay dhalatay in maxaa la yiraahdaa dibushtiin lagu hagaajiyo oo maxaa la yiraahdaa laisu dhexmaro oo kismaayo markii uu madaxweynihii qaranka tegay oo uu soo dhegaystay haddana uu garbaare dhex fadhiisto oo cabashada reergada ay qabaan u dhegaysto barnaamijka halkaasuu ahaa meeshii ka qalloocatay garan mayno meel unbay ka qalloocatay hadday qalloocatay oo maxaa la yiraahdaa ama culayska muxuu ahaa buntlanta maqan oo hooyada federaalka ahayd oo ka maqan muxuu ahaa gacantii muxuu ahaa dowlad goboleedyada shir hayay buntlan oo ka maqan culayska ka imaanayo oo jubbaland iyo buntlan maadaama ay muxuu ahaa hal meel ka soo jeedaan oo maxaa la yiraahdaa 4-5-ka meel ka mid ay ka soo wada jeedaan maadaama ay ka maqan tahay culays uu yimid inay tahay oo madaxweynaha uu saas u leeyahay muxuu ahaa warbal sheekha halo muxuu ahaa maadaama uu muxuu ahaa madaxweyne dani maqan yahay axmed maxamed islaan yuusan ka tagine haddii mataqaanaa bal waxaad ku celin kartid ku celi culays ah haddii halkaas ka timid laakiin muxuu ahaa waa tii un markay muxuu ahaa maalo hore shireen
قدن كوغو رجينا هيا ليري واحد سو كوغو رجينا هيا شنت بيش جنوري بي أهيد أنا ودم كمال هاي نادا قدو وكوغو رجي محوها مدحوين حسن دو يرهدو إيه مدحوين أحمد دو يرهد ماهن محوها خضار ملتا لو دنبيل كوجر تولي سكو رجينا هيا ماهن قدو حد دقن محال يرهد ددوين فرا بدن باد دقن وحد دقن محال وحيلاد هاي دقن بيلاد هاي وحيلاد هاي أقويان بيلاد هاي وحيلاد وحقرد بيلاد هاي وحيلاد هاي إلن بيلاد هاي ciidamada soo ciidan deegaan ka soo jeedo ama haadana military ama haadana macallinada police ama haadana nabad sugid ama haadana macallinada darawush wuxuu dhan waa ciidan muxuu ahaa ciidamadu waa federal ciidanka ka dagaalamay meel heblo waa ciidanka abgal ciidanka ka dagaalamay meel heblo waa ciidanka xawaadle ciidankaas waa ciidanka murusade waad maqlaysaan kulligiin ama cuslaha la yiraahdo wax kale la yiraahdo marka ciidamadii saas weeye ilaaba deegaanka ku kala manaysto wuxuu waa federal inuu si maadu weeye federalku cid la xukumi kara ma lahan cid la qasbi karana ma lahan ogol iyo ogol baa wax lagu sameysan kari lahaa oo la isugu imaan kari lahaa iyadoo la sugayo marka in la isugu imaado ayaa waxaa laga warhelay muxuu ahaa gadawa kugu wareejiyey haddii lagu wareejiyey shanta bisha janawari waa lagu wareejiyey waxaa laga wixii hore oo kale weeye warqadii uu marka faqi ku lifaaqay weeye horta waxa karkan keenay karkan arkaysaan farad badan waxa keenay waxaan isku darayaa caanageel su-aashii uu weydiiyey mursal iyo middaa ma isku lifaaqahaya karkan farad badan ee reegada karkarinhayo waa middaas waxaa kasii daran marka shalayto saad la socotaan niman maxaa la yidhahdaa iyo gabdhaba aan isku dhehe deegaan doorashada garbaharay in lagu doortay ahayd oo laga wareejiyey marka hore oo sabab musuqmaasuq loogu wareejiyey oo ceel waaq meel la yidhahda la geeyey dadka qaarkiisna ceel qalow u yaqaanaan maxaa la yidhahdaa oo marka hore danaha laga lahaa oo axmed islaam uu ka lahaa ay ahayd inuu danihiisu ku fashado ayaa shalayta intay soo istaageen bay yidhaahdeen maamulkii baa sidii faqi oo kale waxaan u taageersannahay maamulkii la magacaabay oo ayagaan bagadi imaan karin maxay maamul taageerahayaan ayaga laftikooda loo diido ogtihiin oo gabarti muxuu ah ugu horreysay markii la celiyey wixii dhibaatoha ka dhacday aad ogeydeen oo kuwa kaleta inay meelaha kasoo maraan mooye aan loo ogolayn inay gada imaadaan oo maamulka uusan ogolayn oo shacabka uusan ogolayn oon matalaadi muxuu ah aynu ku qanacsanayne taageerad baa taageerana yidhaahdeen baa muxuu ah shalay haddana dadka aada usii kicisay qof walba oo reegada ah meeshiisuu kasoo booday budkiisuu qaatay yaambadiisuu qaatay qorigiisuu qaatay maxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa difaacanaynaa sharaftanadii karaamadanada axmed maxamed islaamna waqtigii uu muxuu ah wax magacaabi lahaa iyo waqtigii uu dekarata wixin lahaa way dhammaatay bishaan ogosta u eg tahay su-aashii isla ayada ahayd baan kusoo celinlahay yaay maamul maad isataanta ahayd reer jubbaland way tashadeen waa hadal baa u socday dib ushiin baa u socotay isu-imaad baa u socday dhammaantoodna way isu imaanahayaan bisha ogosta meesha lagu gaarana insha allahu tacaala horena waa u sheegnay waana la wada sheegay ogostadaas markii la gaaro oo mandateka axmed islaan uu mataqaana waqti kuhogaa la gaaro muxuu ahaa maamul waa la dhisahayaa oo taasi dhexda ma taala insha allahu inta ka horreysana waxa weeye cabdirashiid cali sharmaake allahu naxariista madaxweynihii soomaaliya wuxuu yidhi gacantaana waa ku dagaalamaynaa gacantaana doorashaan ku galaynaa buu yidhi inta ka horreysana waxa weye dadkiina waa kaceen oo wixii laga soo mambalooqay kismaayo ma imaanay gada kama shaqaynahayaan oo intaas way issii difaacahayaan insha allahu tacaala wixii ogosta loo gaarana waa lashan doonaayo oo inta ka horreysa waa shirar baa la geli doonaa waa lasuu imaan doonaa insha allahu tacaala waxa laysanna ma lahan si uu sheegahayey muxuu ahaa injineerka inuu u malaynaya gobolka gadana xuduud buu ku yaalaa xuduuddana waxa weeye gobollada kale siiyo indhaha lagu wada hayaayo amnigeeda waa wada sugu hayaa oo dhinacaana dowladda kenya xuduud kale leh dhinacaana dowladda ethoobiya xuduud kale leh aada baa loo wada fiirinhayaa maanta lafirkeedu aad baa loo wada hadlahay oo dhinac kasta laga wada hadlahayay oo dad haddaan ku arkaya qadkan muxuu ah ku jiro oo hadda meelaha muxuu ah maraan dhex fifiiriyey aan arkahayay oo muxuu ah rag la hadlay aan arkahayay oo war ciidamada ethoobiyan celinlahaya maxaa dhoola yeelahaya war ciidana ethoobiya idinma celinne shacabkiia kacsan baa lagu yiraba oo saasaa lagu jawaabay oo arkahayay insha allahu ilahi kheyr ha in siiyo ciidamada ethoobiyan amnigeysu muxuu ahaa waxay ka mid yihiin admista muxuu ahaa sugaysa maxaa la yidhahdaa garoomada sugaysa ka mid yihiin oo meel kasta joogo oo elaboorka xamar kuwa jooga ka mid yihiin oo kuwa meel kasta jooga ka mid yihiin amniga guud ba wax kasugu hayaane dadka kacay oo isdifaacay oo aan u madax celin waan aada boqolkiiba boqol ugu mahad celinahayo waa shacabkii garbaharay deganaa iyo ciidankoodii iyo dhaqankoodii oo isku doon bay ahaayeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu soo dhawaada waa mahadsantahay maxamuud waxay rabooyn walaalayaal horta waxaan rabaa xildhibaanadeennu oo waqti qaali ahayna siiyeen run ahaantii waa aad iyo aad baan maaragtay cabdullahi ismaaciil faratag aan uga mahad celinaynaa meeshan anagu waxaan leenahay vision baan leenahay ma doonayno in qofku
ومعركتي وميزانكا قفك ولالكيا وليه إنو كوهوسرعو أرنتو حدا ماشي إتاقنت هاي يو دباتي دي جرتان وانشودنا وحارمنا مركا واح حدا جرو يو واح مستقبل كإيمان يو إن متقانا آنس كل فاقنو أنوغو وليبو ربنو إنان بريورتي غانسينو سيدي لغوهل لها منمو چوبلان لو وذا دنيا هيا قبل كان حسلوني دا ينبت قليا دا يا أمنيغا أساقو قعنتي سكو سمي يي أو قبل كيغيدو أو إسكحوري يي ورفادي نبتديد كاهي على شباب كاها دستي عيدما دي سي سكورتي جيسا كالدوان متقانا لكبيا دا هنانك دولة نوذا لوغو تلقلي يعني ملاحان قبل كلا حتى وحان لغي هلينين maantay gobolka banaadir ayaan laga helayn sida mataqaana ay xitaa siyaasada ama maamulka gobolka gedo iyo ciidanka xitaa soo u kala baxsan yahay xitaa gobolada kale ee Soomaaliya laga ma helayo dadkan sida ay mataqaana dawladnimada ay ugu jajaban yihiin ayay ku toosaysaa mid ayada marka waxaan doonaynaa marka wixii shalay ahaa inaan dib loogu noqon maantay xilwanaada qaranku message bay dirayaan message kay dirayaan waxa weey in gobolkan bulshadiisana ma taqanaa aan loo isticmaalin in la kala qaybiyo ayadoo ma taqanaa laga duulayo aragtiyo fadhiid ah oo aan goboladan Jubaland oo dhan aan hormarinayn dhinaca kalena yani in la ilaaliyo in ma taqanaa noole binaadir humaanta ay naftu ku koreyso inuu noloshiisa waayo ama uu ku curyo ama uu ku waxyeeloobo istaraatiijiyadeen waa taa ayada weeyey marka su'aalaha waxaan rabnaa qof walba laba daqiiqo inuu ku soo koobo isagoo mahadsan ma doonayno wixii shalay ahaa in laga hadlo xilwanaadu maanta waxay waqtiga noo siinayaan waxa weeyey in dawladda federaalka ayna fariin ay u diraa oo isan meeshan amni darro iyo qalqal iyo burbur iyo colaad inaysan ka dhicin dhinaca kale sidii lagu heli lahaa Jubaland isku qoofalan oo midnimo leh iyadoo waliba ay gada ay calaamadeysay shuruudaha iyo waxyaabaha iyadu ay ku doodayso ama gobolka gedo dadkiisu ay ku doodayaan waa wax calaamadeysan oo la isla yaqaan oo fact ah sidoo kale hoos xitaa waxaan uga jeedaa abukaati Zakariye waa asaga laftirkiisa constitution-ka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mataqana aqoon u leh kuna xeel dheer baan u joodnaa nidaamka federation-kuna waa wax lagu midaysan yahay oo umadaha gobolada Soomaaliya oo dhan ay ku midoobeen marka qof walba su'aashiisa soo koobo sida halka looga gaari karo loo heli karo Jubaland midaysan iyo sida mataqana qalqal iyo amni darro gobolka gedaa uusan oga dhicin oo bulshada gobolkaasu aysan looga dhaxabuurin khilaaf xitaa ayaga dhexdooda ah looga dhaxabuurin arintaasaan rabnaa inaan diirada ku saarno ninka la yiraahdo Caanigel adiga gacanta ku taagan tahay ma doonayno wax shan la soo maray inaan ka hadalno waxa maanta taagan iyo waxa mataqana bari ay noqon karto iyo sida mataqana dawladda Soomaaliya ay mataqana ay ka rabto national unity ga dalkan iyo sida hadda ay uga qayb qaadanayso fowdada iyo burburka iyo amni darrada ku soo dhawow. Waa mahadsan tahay Maxamed, xal maaha wixii shalay inaan dib u fiirino runtii horta because hadda waxa di taagan runtii taagan horta waxaan salaamayaa Senator Cabdullaahi oo igu dambeysay waxaan u maleynayaa 2019 waagii Ethiopia dhaawaca u joogtay waagaasi ay usoo keenday mission filaya marka waa in badan baan ku salaamayaa boqolka boqol mursalna horaan u salaamayaa xildhibaanka inta kaloo dhanna dadka dhanna waa salaamayaa mar kale aniga waxaan eegayaa keliya hal xal xalka waxaa ii muuqda inaan sugno ma aha horta runtii maalin walba diyaarad nagu soo diro oo keeni kara berito dhibaato maxaan ku sheegaa in dadku isku islaaya ee wax saasa meeshan waxa waaye qaswadayaal waaye kulligiin hadda waxa waaye idinkoo mas-uuliyiin ah waxaad ka sharqamiseen in fowdo lagu wado gobolkan maadaama fowdo lagu wado waxa loo baahan yahay guddiga gobolka nabadgelyada guddiga nabadgelyada gobolka qaabilsan inuu qawaamiin degdeg ah emergency laws oo amendments la dhaho inuu soo saaro
oo koobka ah kaas wadayaasha gelin kara halis dadweynaha gobolka aan ku nool waxa weeye hadii laga dareemo dharaaraaq iyo wax lamida ay u hanqaltaagayaan cadowga gobolka iyo ummadiisa waxaa laga qaadaya tallaabo sharci ah ee b e c dadkan hadda xuduudka soo barmudeynaya oo kasoo gelaya beled xaawo iyo waxaasna ayadana inaad tala laga yeesho oo la dhaho in alaale inta ku magacaaban warqadan axmed usoo magacaabay ama simbatisarska u ah nooca kasoo horjeedka ummaddan oo ka talinaya dhibkeeda iyo inay islaayaan ayadana waa ka qabanay waa joojinaynaa nin maxaan ku sheega idaacad ka hadli karo taageersan lama maqli karo waa in gacan bira lagu qabto haddaa gacan bir oo fam a soo muujisaan dowladda idinkuma soo degdegaysa sababto int hadda shimbir ninkaan maqanna inay hebelka shimbir iyo laba iyo saddex moogiye badidood waa joogaan nimankii ku-xigeenada ahaa oo meesha lasoo magacaabay gobolkay idin dhex fadhiyaan waa idinkugu dhex fadhiyaan nin walba soo qabta tarxiila diyaarad saara ka saara gobolka waa dareemi karnaa inay keeni karto fawdo laakiin qodobo ka sameeya haddii hal mid ka mida u dhaqdhaqaaqo qodobadaasa qabanaya waana sharci iyo shuruuc boliisku amar uu ku haysto mas-uuliyadda amar ay ku haysto halkaas waxaa lagu gaari karaa xal nabad idinkuna waa inaad bayaan qaraara lasoo saara waa ka baxa mahadsantihin anagar waa mahadsantahay walaal walaal su-aalayaashaan furaya laakiin waxaa u baahannahay qofka maximum inuu 1 minute qaato qofka hadlana fadlan hadego waayo listaha wuu noo dheer yahay senatorkana marka hore wuxuu ka cudurdaartay asaga iyo xildhibaankaba shir degdeg inay u socdaan howlo badan ku furan yihiin waqti badan ayna heli karin marka si aan fursado dambe u helno oo anaga waqtiganaga ayaguna aan u afduubin qofkii su-aal weydiiyo hadego senatorkana insha allah su-aasha inuu jawaabta soo gaabiyaan rajaynaya senator wax yar noo dulqaado waxay gacanta u taagan tahay ninka la yidhaahdo yuusuf soo dhow walaal ha asalaamu calaykum maxamuudow waa la maqlaa soo ma si wanaagsan walaal waa mahadsan tahay marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada qeybta runtii waqtiga fiican nala qaadanaya waa mahadsantiin baan leeyahay iyo dhammaan akhyaarta kale waan salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas haddaan kaga gudbo xoogaa waxaa moodaa xildhibaanada xildhibaano badan baa gobolka laga soo doortay kuwa gobolka gado kasoo joodo oo khaasatan gada laga soo doortay iyo dhammaan jubbaland ba macnaha xildhibaano aad u fari badan baa kasoo joodo waxaana aragnaa mataqaanaa hadda in xildhibaano yar ay runtii rabaan isbeddel inuu jubbaland ka dhasho marka waxaan weydiin lahaa xildhibaanada ma isku daydeen xataa haddii la kala fikir duwan yahay bal qolada kale oo xataa fikirka kale aaminsan oo iyagu ama extension ama inaan doorasho la qaban